weligaa ma arkaysid dreamku doonaha ahaaday qof dream gaaray ama han nolosha ka gaaray aad iyo aad u weyn oo ku dhahaya journeyga aan soo maray wax macna ama lahayn oo empty buu ahaa hadday saas ahaan lahayd dadka adduunka joogo dhan top bay tegi lahayn de ujeedada buurta inaad top uga tagta ay u dhib badan tahay because koritaanka buurtaas ayaa aad iyo aad u xanuun badan that's the sababta aad u baahan tahay ama reasonka aad ugu baahan tahay journeyga ama wadada ama processka aad ku jirto inaad enjoy garayso because waxaad ogtahay meesha aad tegayso marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa waxa dantu kuugu jirto inaad qabato una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray that's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhamaystirato la share garayso dadka kale naguna soo biirto say ummadeenu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya عشركني سجالات تابناي أما تسيي أما تصالحها كأها قفك هنك نلاشة كله أما دريم كا وحلو يغانو رياضة الربا إنو الرميو أما رياضة الربا إنو راعو سيدو هنكيسا وهنتو هذا بطنو وحيلا ذا هاي متى هاي مد دريم كاغو ويهاي مد أتكو قناع سنتا هاي أو satisfaction أتكتاي قناعة في الفيلم انتي أما كسيني سا دريم كاغو ama ma ku tahay mid aad ku qanacsan tahay oo qalbigaaga buuxinay qof kasta ee wax daba socda ay raba inuu gaaro ma ahan inay tahay wax uu ku qanacsan yahay qof ayaa waxa ay ku kalifaysaa waxa uu ku qanacsan yahay xanaaq caro ciil uu qabo wuxuu doonaa u qabay oo kalifaya oo aaminsan haduu waxaas raadsho ama gaaro in ay waxaas ka baxayaan taas marka waxay keentaa waxa la yiraahdo frustrations ma keento fulfillment frustration buu ka noqonayaa hankaaga haduu noocaas laakiin haduu fulfillment ka yahay ama qanaaca ka yahay waxaad ku qanacsan tahay wadada aad sii hayso ama wadada aad hayso meesha aad ku gaarayso and that's waxa aad ku arkayso qof nolosha meel badan oo fiican ka gaaray haddana meel kale oo hoose ka bilaabay oo ku qanacsan yahay sida uu chapterkani tusaale uga soo qaatay authorka gabar ka gaartay bangiyada ugu waaweyn Mareykanka inay ka shaqeyso oo ka gaartay ayada iyo lix walaalahoodba in genius ay ku yihiin the financial industry-ga ama dhaqaalaha adduunka ay ka yihiin haddana shaqadeedii ay ka shaqeynaysay in Chase Bank inta dhan iska dhigtay tiri dadka baahan ee gaajadu hayso ee sida Brazil ay ku aragtay oo kale ee aan bangiyada dhaqaale laga siinin yaa waxaan u abuurayaa dhaqaale say ku heli lahayn imagine marka qofka noocaas oo kale ah ma ahan goalkiisa iyo dreamkiisu mid uu destination ama magac ama ma aragtay ka arkid uu ka arko waa mid uu ka arkay inuu dadka noloshooda wax ka bedelo waa mid uu ka arkay inuu dadka quluubtooda iyo wax taro waa mid Ilaahay dadka ku kala abuuray oo quluub ahaan ugu abuuray Nabi Ilaahi Muusa intuu san nabi noqonin ee uu ceelka dul fadhiyay Ilaahay wuxuu tusay daan naxariis labadaas gabdhood intuu u istaago inuu ceelkaas u dhaamiyo maxay yeelay qalbigiisa ama aragtidiisa waxay la noqon weyday in meeshaas rag ku tartamayo ay gabdho ku tartamaan wuxuu qofku noqon karaa muslim qofku wuxuu noqon karaa gaal qofku wuxuu noqon karaa qofku doono laakiin raxmadda quluubeed ama qalbiyeed ee qofka ku jirtay waa saasay keenaysaa not only gabadhaasu inay keentay sida NGO-yada ama UN-ta iyo wax la midka inay ka samayso inay dadka baahan caawiso waxay tiri adduunku waxa u arkaan dadka baahan wax baahan oo tuugsanaya dadka baahanna waxay isku arkaan inay baahan yihiin oo tuugsi maahan ay nolosha wax kale aysan qabsan karin laakiin waxay keentay idea ah in qofka baahani loo baahan yahay qofka baahanino uu lugihiisa ku istaagi karo ee aan baahidiisa looga faa'iideysan and that's why 7 ilaa 8 wadan oo dhowr wadan oo Afrikaan ay ka mid tahay ay uga caawisay ama uga helbagaraysay waxa ay u baahnaayeen ama sida dadkaas baahani ay u bilaaban lahaayeen businessyo iyo ganacsiyo kala duwan ee nololeed ee ka caawiya noloshooda inaad marka aragto qof CEO company ka ahaa meel sare haddana lower standard ka bilaabay waxa ku jira naxariis Allah subhanahu wa ta'ala naxariistiisu wuxuu geliyaa ciduu doono Allah subhanahu wa ta'ala waxaan xasuustaa nin car washer oo millionaire noqday oo mar anaga mentor noo ahaan jiray wuxuu sameyn jiray waqtiga winterka ah wuxuu sameyn jiray asaga iyo ilmihiisu waxay soo gadayaan jaakada aad u fara badan bustayaal aad u fara badan oo laga yaabo habeenka qabowgaha ama marka qabowgaha dadka homelesska ah asaga iyo ilmihiisu inay u qaybiyaan oo u geeyaan oo uu barayo ilmihiisa siday u sameeyaan
waxaan maalin dhaweyta ka qayb galay waan tegay qodbad jamco oo akhrinayo Sheekh Mawlid Ilaahay khayr ha siiyo oo uu ka hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee rafaadsan ee balwada dulatay ee waqtiga qabowga ama masaajida yimaada inaan masaajida laga cayrin oo aan loo arkinin inay balwadeystay yihiin ee lagu kaalmeeyo oo lagu ilaaliyo inay sameeyaan marka raxmadu waxaad arkaysaa dad fara badan oo muslima oo ay mararka qaarkood gees ka saaran tahay iyo dad badan oo ku dhaqmaya sidii ninkii masaajidka ku kaadiyay ee markuu nabigu sallallahu alayhi wasallam dhaafay yiri ilaahay aniga iyo nabi ilaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam jannada nagee inta kalena hageenu nabigu yiri raxmada Allah subhanahu wa ta'ala way ka badan tahay intaas marka fulfillment waxa soo kala la qofku dreamkiisa markuu dabagalay inuu san lacag iyo position iyo waxba u dabagalin ee waxa uu dabagalay ay tahay qalbigiisa iyo qulubtiisa inuu qoysay in ay siisay qanaaca inay siisay inuu arko inuu isbedel ku sameynayo inuu arko inay noloshiisu ay nolol dadeed ama nolol xooleed ama nolol geedeed wax ma aragtay ibn aadanka wax u tara oo tusay waana wax qofka qulubtiisa taabto allana waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa ta'ala si nolosheena micno noogu yeelato inuu qulubteena iyo qalbigeena siiyo not only a paycheck but inuu na siiyo waxna filgareeyo oo qulubteena buuxiyo oo aan samaynin frustration dad badan qabaan oo la yiraahdo paycheck to paycheck paycheck to paycheck lixdan qodob marka waxay ku tusaysaa dadka marka qulubtooda ama dreamkooda noocaas yahay oo dadka peacefulka ka ah nolosha ama dadka aanan dareemin inay dhibaato ku qabaan lixdan qodob ayaa wax aad u wanaagsan oo buugga ama aad u baahan tahay inaad wax ka fahanto inuu sameeyso fulfilling people understand the difference between the dream and the realizations waxay fahansan yihiin waxa uu dreamkoodu yahay iyo waxa realization inay dreamkooda realize gareeyaan waxa ay ku kala duwan yihiin maxay ku kala duwan yihiin marka waxa destination marka aad u socoto ama dreamkaagu meel yahay ama aad leedahay inaan meeshaas gaaraan rabaa ama aan degdeg ku gaaraan rabaa tilaabo kasta oo si qaado wad dhibsanaysaa laakiin haddaad fulfilling tahay ama qalubtaadu buuxdo oo ogsoon tahay meeshaad u socoto sababtaad ugu socoto waxaad ku qancaysaa tilaabada iyo taagta iyo hawshaad samaynayso waxa aad arintan ay xasuusisaa marka carafa laga dhaqaaqo oo kale oo dadka qulubtooda iyo qalbigooda ay aad u buuxdo oo aad dibka loo maraayo qofku ma arkayo dibkaasi hawshaas ku baro because qalbigiisa buuxa cibaadada iyo qanaaca iyo waxa uu sameeynaya buuxa it's the same as dadka adduunyada markii ay gaarayaan ujeedooyinka ay rabaan nolosha inay ka gaaraan ama ay la ugu dhawaadaan ama hankooda iyo hawshooda u yahay ay ka sameynayaan marka haddii hawshaadu destination tahay frustration baad ku noolaanaysaa laakiin haddii hawshaadu tahay destinationka aad u socoto every tilaabo aad qaado waxay noqonaysaa qanac ay nolosha ku samayso markii ugu horreysay xajka tegay baan waxaan ka mid noqday dad aad ugu habsaamay oo ay almost qorraxda ugu dhacday ayagoo buurta saaran qiiro awgeed marka waan soo lugeeyey nin marka waxaan arkay dhintay ama qof dhintay oo loogu yiri waa Soomaali aad baan waxaan uga cabsadaa dadka dhintay inaan wajigooda fiiriyo marka dhowr nimood baa waxaan isku dhiirigelin ninka inaan wajigiisa arko naxariista iyo qosolka iyo farxadda qofka qawijigiisa ka muuqda waxaad malayn karta ma waxaan ilaahay uga rajeynayaa in Allah subhanahu wa ta'ala jannadiisa geeyay laakiin waxaad arkaysaa even qofka muslimka ah xataa hadduu wadada uu ku jiro oo Allah raali uga yahay dreamkiisa ahayd fulfillmentiga uu ku dhinto wajigiisa inaad ka arkayso raaxa ama wanaag aad ka arkayso marka waa inaad ogsoon tahay inaadan raadsanin ama cayrsanin ama aadan u cararin meel aad isleedahay waad ku raaxaysanaysaa laakiin aad enjoy garayso fulfillmentiga aan haddaan muslim tahayna waxaa suurtagal ah wadadaas aad sii haysato xataa haddaadan gaarin oo noloshaadu ahayd inaad dad taabato wax bedesho in Allah subhanahu wa ta'ala miisaanka uu ku saaro oo qanaceeda uu ku siiyo adoo laga yaabo inaad tagin fulfilling people understand that the size of the dream determine the size of the gap waxay fahansan yihiin dreamka ay leeyihiin ama hanka ay leeyihiin dadkaas qanaacada qaba determineka the size-ka dreamka ay gaarayaan inuu la mid yahay ama hankooda uu la mid yahay gaabka ay la kulmayaan waxay ogsoon yihiin maadaama meesha ay u socdaan ay fog tahay ku taragal iyo diyaar garow iyo caqli ahaanba waxay uga buuxaan challenge inay la kulmi doonaan inay ogsoon yihiin waana ku qanacsan yihiin because waxay ogsoon yihiin the end resultiga inay gaarayaan just think about qofka diamondka qodaya ee dhulka qodaya qaraacada uu qabo inuu diamondkaas u tago ciidda iyo buska iyo wasaqda iyo dhagax iyo waxa uu sii marayo qanaacu ku qabaa waxa qanaaca uu qabaa because wuxuu ogyahay markuu dhulka hoose tago inuu helayo waxa uu rabo laakiin qofka aan ku qanacsanayn raba dhagaxaas hoose kaliya inuu tago dhib iyo rafaad iyo shalaay iyo calaacal iyo ceebeen iyo caacas oo ku haya ayuu hoos tagaya number 3 fulfilling people skip the dream while making the journey waxay dreamkoodii buuxiyaan ama qulubtooda buuxisaa ayaga oo journey ku jira ayaga oo wadada ku jira way sii sheekaysanayaan
way ma aragtay ka hadlayaan jabkooday fan ka dhigayaan waxa ay la kulmeen baa ma aragtay waxay ka dhigayaan wax normal ah waxay ku maqan yihiin ama mar walba la maqan yihiin ama mar walba ay ka sheekeynayaan hawsha ay ku socdaan saan haday ka soo sheekeynay weligaa ma arkaysid dreamku doona ha ahaadee qof dream gaaray ama ha nolosha ka gaaray aad iyo aad u weyn oo ku dhahaya journeyga aan soo maray wax macno ama lahayn oo empty buu ahaa hadday saas ahaan lahayd dadka adduunka joogo dhan top bay tegi lahayn dee ujeeddada buurta inaad top uga tagta ay u dhib badan tahay because koritaanka buurtaas ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan and that's the sababta aad u baahan tahay ama reasonka aad ugu baahan tahay journeyga ama wadada ama processka aad ku jirto inaad enjoy garayso because waxaad og tahay meesha aad tegayso inay saas tahay number 4 fulfilling people appreciate each steps forward into the journey not only in a journey step ay happy ku yihiin in every step tilaabo kasta ay qaadayaan nooc kasta ay tilaabadu tahay dhan kasta oo ay uga leexato waxay happy ku yihiin tilaabadooda waxay absolutely xasuusinaysaa tilaabadooda inay taariikh sameeyeen journey bay ka qorayaan waxaad arkaysaa markay meesha tagaan in aysan ku walwalaynin waa daahnay iyo waa daalnay iyo waa rafaadnay iyo waa because tilaabo kasta micno dhadhan macaan iyo muudsi bay u samaynaysaa meesha ay tegayaan the twin slugs waxayna ku tegayaan meesha ayagoo enjoy gareeyay oo garanaya ujeedada iyo waxa ay meesha u tageen oo ay habiga ku yihiin bay garanayaan number 5 fulfilling people's making a new discovery while living in the gap waxay discover gareeyaan ama ay ogaadaan intay journeygaas ku jiraan gaabka ay sii marayaan iyo buundadaas iyo valleyga waxa la yiraahdo kor iyo hoos iyo rafaadka ay sii marayaan waxbay sii ogaadaan waxba u sii cadaada layrar bay arkaan wasahdaayta ka hadlay markuu qofku dhaaminka qoday intuusa dhaaminka tagin science buu arkaa marka ceelasha la qodayo biyaha la qodayo dadku intaysa biyaha tagin science bay arkaan calaamaday arkaan marka aad kobcayso goolkaaga ama dreamka u socdo science baad arkaysaa science-kaas aad arkaysaa ama calaamadahaas aad arkayso waxay ku gelinayaan farax waxay ku gelinayaan joy waxay ku gelinayaan dhiirigelin waxay ku gelinayaan inaadan marnaba ka rafaadin ama aadan ka raynin ama aadan ka raagin meesha aad u socoto oo aad socoto why do they continue in that experience maxay they enjoy the journey why because it's a fun wax cusub bay ogaanayaan wax cusub bay raadinayaan wax cusub oo ay ku raarayaan ayay meesha ka arkayaan and that's waxaad ku ogaanayso ama aad ku yeelayso marka journeyga nolosha aad ku jirto ama wadada aad nolosha ku jirto aysan ka ahayn inaad bay checkayso aysan ka ahayn in lagu amaano aysan ka ahayn in lagu sheego aysan ka ahayn in wax tahay marka ay ka tahay inaad meesha tagto because wax macna ku sameynaya oo dhadhan ku leh oo aad ogsoon tahay xataa haddaad ka tagto dadka ka dambeeya inay dhadhaminayaan oo adigu ogaanayso inaad hesho ama aad hesho dad badan oo kamidna saas waay waxaan maalin istaago laga yaaba mar inaan insha Allah taala in la wadaago isbitaal oo ma aragtay waaridkay aan geeyo aad iyo aad u weyn waxa geesiisa ku yaala dad cadaana oo taariikhdu ka tagay oo isbitaaladaas ku qoray waxyaabaha ay ka qoreen waxa kamid ah qaarkood aad la yaabayso waxaan u sameeyay dadka iga dambeeyay inay isticmaalaan anigana la igu xasuusto waxaan u sameeyay in dadka iga dambeeya maadaama cudurkaas ama waxaas aniga ugu dhacay dadka iga dambeeya inay saas sameeyaan maybe haddaad muslim tahay inaadan u baahnayn inaad cidino kuu sheegto derbi aad isku qorto laakiin imagine haddaad masjid samayn lahayd haddaad isbitaal samayn lahayd haddaad inta wax samayso ummadda uga tegi lahayd that's the journey of the dadka laga rabo xataa haddaysan gaarin inay micno u samaynayso number 6 fulfilling people buy into the natural law of balancing life is both good and bad waxay ogsoon yihiin life waxa la yiraahdo ama nolosha waxa la dhaho inaysan hal dhadhan qabin inay qabto dhadhan macaan inay qabto dhadhan fiican dad waxaa jira so much positive in life oo wax walba u qaba inay positive tahay noloshu saa uma shaqayso dad waxaa jira wax walba ka aaminsan inay negative tahay oo ay tahay dhanka xun tahay ama togan ama taban saasna uma shaqayso noloshu it's a balance dadka waxaan ka fahmay noloshana waxa waaye ama macnaheeda fahmay nolosha balancegeeda both good and good dadka aaminsan noloshu is up and down challenge bay leedahay waxay challenge u leedahay inaad Allah subhanahu wa ta'ala markuu challenge kugu dhaco aad uga mahadiso markii nimco kugu dhacdo Allah uga mahadiso journeyga ama wadada aad ku jirto aad enjoy garayso inaad ogsoon tahay haddii aad ma aragtay nooshahay inaad maalin walba la kulmayso imtixaano kala duwan oo noocyo ah oo qaar badan oo kamid ahi ay kugu kaalmeynayaan ama kugu kabayaan inaad kobac samayso oo noloshaada isbedel ama aragti duwan samayso laakiin inaadan nolosha ka arkin only tognaan ama aadan only ka arkin tabnaan oo aadan mar walba u arkin inay noloshu dhan tahay balance inaad nolosha tahay waa sida shimbirta duulaysa ee labada baalle baalasheedu ay u siman yihiin inaad rajada
iyo qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaga iyo xumaanta labadaba aad diyaar ka tahay successful people-ka journey-gaas ku jira they do the right things no matter how they feel their feeling-kooda ama dareenkoodu kama bedelo journey-ga ama wadada ay marayaan ama sida ay u qaadanayaan ama waxa ay samaynayaan waxaa jira marka dad badan oo waxay qabaan wax la yiraahdo destination diseases ay qabaan destination diseases-ka dadka qabay waa kuwa aaminsan waaye aniga destination-kan u socdo ama waxa ii muuqdo waxaan ahayn waxba kama qaban karo waa disease waaye destination ugu fiican oo la tago waa midka marka Allah subxaanahu wa tacaala gurigii aabaheen aadan uu ka soo tegay lagu geeyo laakiin in whole world adduunka waxa yaala destination-keeda waa same waaye waa maalin walba journey ama aad u baahan tahay inaad samayso inaad ku kobcdo ama aad ku korto one destination oo kugu caawinaya ama kugu kaalmeynaya ma jiro inuu noqdo mid bedelaya waxa aad u baahan tahay inaad bedesho laakiin waxa wax bedela waa aragtidaada waa maqalkaaga waa muuqaalkaaga waa samayskaaga waa saameyntaada waa rabitaankaaga iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu kaalmeeya ama kugu maaratay sima inaad samayso haddaba marka insha Allah tacaala waxaan ku soo gabagabaynaa waa inaad ogsoon tahay qodobkan aan ka soo hadalno sagaalaad in destination-ku aad marayso ama meesha aad marayso ama waxa uu goolkaagu yahay ay ugu weyn tahay qanaaco qanaacadaasoo ka imaanaysa insight-kaaga si aad ugu qanacdo processka hawsha aad ku jirto iyo sida ay tahay oo aad mar waliba aadan uga walwalin waxaad samayso waxaan alla ka baryaa subxaanahu wa tacaala jeerniga nolosha aan ku jirno oo dhan hadduu yahay kan dreamkeena iyo kan nolosheena aba in ilaahayna siiyo qanaaco aan ku qanacno si aan u gaarno meesha aan rabno nolosha inaan ka tagno allana nagu siiyo qanac wanaagsan insha Allah tacaala haddii ilaah yiraahdo